ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Iswaar ayaa golaha amniga qaramada midoobay ee Soomaaliya u gudbiyay warbixin uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya wuxuuna carabka ku adkeeyay muhiimadda sanadkan 2020ka Soomaaliya waxay wajahaysaa tijaabo muhiim ah horumarka dhismaheeda dawladeed iyadoo qabanaysa doorasho taariikh ah oo qof iyo cod ah ayuu yiri James Iswaar Iswaar ayaa waxa uu sheegay inay qayb ka tahay in la sii wado dhaqanka ee Soomaaliya caanka ku ahayd sanad dihii dhawaa ee ahaa in awoodda si nabadgelyo ah loo wareejiyo sanadihii tagay Soomaaliya waxay aasaastay diiwaan joogta oo wareejinta xukunka si nabadgelyo ah hormarkani amaanta mudan waa loo waa la joogtay in 2020ka ayuu yiri James Iswaar hadalka James Iswaar ayaa u muuqday mid jawaabto soo ah walaaca xoogan ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadan in madaxweyne farmaajo uusan wareejin doonin xukunka hadii looga adkaado doorashada dhinaca kale Iswaar oo ka hadlay sharciga doorashooyinka qaran oo ay soo meel mariyaan labada aqal isla markaasina uu saxiixay madaxweynaha ayaa sheegay in kasta uu yahay talaabo horey loo qaaday haddana uusan wax ka qabin su'aalo badan oo taagan waxyaabaha wali u baahan in wax laga qabto oo Iswaar ku sheegay inay ku jiraan sida loo damaanad qaadayo kuraasta 300% ee haweenka ay ku yeelanayaan baarlamaanka iyo sida dhammaanba Soomaaliya ay codkooda ku dhiiban karaan Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Star TV